ishii salagaarka ushii salagu tumaa ismooga qalkibi aslaysaa isa subagta salambax ma tahay iskaashato ma kufto isfahanku waa qaali ood ka dheer kuma dhaxan tirto baadidid bahal baale barbarkay ka baxdaa waa bakayla lagaan ballandaro waa diindaro beerka jeela hayda jeeli beentaada hore runtaadaba u daran tahay biri waa tii yaroo afle biyana sacabadaada lagaga dhigaa talada adaa ku noola iyadu kuguma nooba tii saba daryeelaa tu kale ku dara janis lahayo janis laguma sooro jinna ninkii keenaa saara xaqa haddii afka laga hudo faruuka dilaaca xaraan geed buu dugsadaa xarig habeennimo ninkii xidhaa ayaa fura xabaalba nin laaqar jirta khayr wax kuma yeelay sharu toogahay khaladna waa markii la qabto dantaadiyo madaxaaga midna lagama boodo dad waxaa ugu liita dadkicay iyo dalkacay dad iyo dunba waa la ururiyaa dariska marku diin marku dayo marka dambe ka darow doqoni ammaanay lahayn ayay u rixisaa doofaarkana ficilaan baa lagu cadaabaa rag waxaa naftiisa ahaynba maare rag waa talakeen yar talaqaate rag waa talakeen yar talaqaate ragba waa ku raggeeda reer maalin buu geedi yahay ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo saadis u taqaanin maahay waa sida lagu yaqaano suuldhabaale waa hadal haddana waa si gooniya shan ninoo isku tala ana hal shanshaa ka goda shan ninoo kala tala ana shan shanshaa ka goda shibir laba geed ma wada fuusho shilkii dhacana waa yada dambaa sheeka ka hadhaa dhegihii alla waanshaa waansan dhuxdhuxore dhabanaha istambay leedahay dhurwaaga kaciya iyo ka aamsan ka aamsan baxo cadowgaa gacankaa loo guuraa hadda carabkayga raani cilmigayga raac garba garbaa la tusaa gacal kala maqnaan jiriya galba way soo lolaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan goortaad wax barataa khalqigu kuu bandhigayaa geella laba jir soo wada mar farda yakhloo ma qariyo fadhi keliya toban fadhi kaa kiciya fulan axaantii ma mooga qayla garda weyse qofaa waxaa soo socdaana waxaa jooga kama taliyo qori iyo qiiqi waa laisku tuuraa qoon aan isdullayn ilaahay ma dulleeyo kor waa yeel waa wada indho kuu sheekeeya kaa sheekeeya hala sheekaysan laba kala barida kala warla lax walba shilalkays dhigtaa lagu qalaa lama huraan waa ceel wiyeer loogow lagu mina fadhiya lugta hadday jeeniga dhaafto way jabtaa madax meel ka sarayso la tabtaa ma jirto maskax la rogrogabay tala ka dhalataa muruqa laba suulanimba si ku ah muwaafaqo israacday duco ma dhaafto nin ragi wuu ku faawuuse kacaa nin qoyani biyo iskama dhowro nin durbaantuma ilaaq dalbay nin xil qaaday eed qaad nin suuxsanan isogeyn baa jira ninkii seexdaa siciidi bay dhalay ninba wuxuu dhitaystaa ugu jira dhiisha cana wadada yari wadada weyn bay kugu riddaa wadloo filaba noolaa weysha gowrac dibigu ha ku quustay hadalka haddaan u laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa ha noqon hasha labada geel jecel haddaad tasha weydid waa lagu talin hawri waa isla qabasho hali maalin bay ceel joogtaa halkaad labaatan jirkaaga odataa lixdan jirkaaga harhstaa
hadii maradaada geed qabsado si fudud baa loogala baxaa hadalka madasha kaaga taga minanka kuguma yimaado haddaan dib la xidho dantii furayn hangaraarac laguma dhutiyo haanigun bay ka tolataa hawraarinna si ku inna si kuu qaaday heesta geelu way kala horeysaa hilaacu biyihiisa ayuu cadaystaa boqolkii maamaado waa kuwa maskaxdana ka tiriyey waana farxad iyo qaatumo labo